ugaaran saddex qof ayaa ku geeriyootay tiro inta ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal beeleedda ka qaraxay gobolka Sanaag gaar ahaan deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceregaabo wariyahayaga Jaamac Saliban Cumar ayaa burca warkan ka soo diray saddex qof ayaa ku nafwaayay tiraynta ka badanna way ku dhaawacantay dagaal laba beelood saaka ku dhexmaray deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceergaabo dagaalkani saaka ka bilaabmay deegaanka Ceeryaan ayaa la sheegay inuu ka kacay ana qabiil barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo jooga magaalada Ceergaabo howla nabadeed ayaa ka hadlay dagaalkani saaka ka dhacay deegaanka Ceeryaan waxaana mas'uuliyiintani sheegeen inay ciidamada Soomaaliland ay kala dhex galeen dadkii dirtu ku dhex martay deegaankaasi sidoo kale waxay wasiiradani shacabka gobolka Sanaag ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada shaqaaqada yar hadda soo kordhay ilaahay wax ka bariyay inuu qaboojiyo waa labadii cid isugu xigay yara waa labadii isdalay oo isku waalidka ahaa abti iyo wiilkiisii weeye insha Allah waxaanu filaynaa halkaas suunay sida ugu khayrka badan inuu ugu dhamaato ase yeeshee reer Sanaag deegaanka waa imaayo hormaraya marad barwood bay noqoto waa mid kale halka ka bilaabantay insha Allah waxaanu sugeynaa taara ka soo dhacmayna hoos madaxda soo maraysa saaka in la kala joojiyo baan ognahay saaka roosi horan ay wax ka bilaabmeen Ceeryaan waa ciidan ma kala joojiyo ciidamada dowladda kala joojiyo marka bakay soo gaadhe laaba reer Sanaag naanu waxaan leeyahay dagaal idin kuma dhaadato waa lagu dhintaa waxaan leeyahay caqliga ku soo noqda howlaha nabadda ayaanu saakan u soo gaadhnay degmada Ceergaabo oo ay noo weheliyaan weliba shaqooyinkaygii wasaaradeed jadada socodka iyagu intaa ayuu ku kooban yahay aad bay u fiican yihiin meel fiican bay marayaan waa ka wareysaan oo koleba shalato waa la isu dhaariyey maantana howlihii rasmiga ahaa baa la gelayaa ilaahay waxaanu ku rajaynaynaa inay hawshaasu ina ka dhammaato oo si qurux badan inuu ka dhammaato iyo wixii kale jira ee gobolka waa inay ka dhammaadaan. Jaamac Saliban Cumar, wararka warbaahinta SBC.